مسؤولين تقربضها هوين كحسب جاود يجرب كدلين يرد يا حسب جاسي قبل كسناج أي حفيز كحسب جاسي كله يا إما قال ما تحد قبل كسناج عرقابك وقبتين مناسبات بلارن وحين قدومي يا حسب جا معارض كايوعد إن كنا رفيس العالي ورابي مشرع حسب جاسي كمال علي حسين وقبا غينين وان وان كده ميان وحي خلاف دحيا لا إسلام ركاسنا الله جمارمو إن محكمة لجيو سيدو كلنا قدومي يا جرب كهوين كحسب جاسي يوعد oo go'rayn baalkaasi ka hadayshay ayaa eedeymo u soo jeedisay xildhibaano ka tirsan xisbiga Ucid oo dhaliilo u soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucid engineer Faisal Cali Waraabe hoodaalena waxa ka masuulaj maxayta Faisal Cali Waraabe xisbigan waxa la yiraahdaa hoodaale isku taagay oo aad uga qeyreysanahay oo aad uga muraadilacsanahay ninka la yiraahdo in Axmed Laangare iyo labadii xisbi uu lahaa nagba garanayna waxa yeeyay uu lahaa maxayta waxa weeyaan xildhibaano نكلا يا ضم حياتي إن أحمد لانجر واي فيصل مجا إن كانوا شالوا بريجي شالوا لها قلها ده حيقدر شالوا لها حل باري قصة صار إن تبوا أود ووسي هل كوكا هم بليلا أيو المحكمة بنسال تم محكمة ده كوكا إلى سواني قو قدوا مستد قرب كهويك قبل كسرنا كهوي يدوم أيها كوكا إلى سا محكمة أنا كوكا إلى سا بقى يقولون بابا مرحبنا حس بقى يقولون كالجورة مرحبنا حس بقى يقع عدالة ده إيه ضيع دريالك وحنو ربنا إن waxaan digniin ka siinaya lixda gobol ee midda Faisal taageerayo qaarna taageerayaan maxayto Jamaal waa ceebowdeen waxaan leeyahay anigu hal mid baan u kaa saddexda xildhibaan ee ka hadlay magaalada la yiraahdo Berbere ee sida xun ee sharaf darada u hadlay waxaan leeyahay saddexda xildhibaan ee yiri u cud baan u dhiga u shubnay uma idaan shubin been baa sheegteen dhiga uma idaan shubin waxa u shubteen been baa u shubteen khiyaana u shubteen waxay idin u shubteen maxay tahay kala qaybsanaan nayuud iyo waxaana walgayo maqalba u shubteen waanaan idin ka yeelin waxa weeye Jamaal waa musharxi xisbiga waanu ognahay Faisal Cali Waraabe waxa weeyaan gudoomiye xisbiga oo waliba nin qaaliya ah in badan soo shaqeeyay anagu waxaan u leenahay hadaanu nahay gobolka Senaag garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada waxaan u leenahay hadalka wada hadal lagu dhameeyo shakhsi baad ka tiin madaxdayadii baad tiin waxa la oorka haduu hoggaan ka xumaado ka dambana waxba uma taro ee waxaan ku dhahay xafiisyo in lagu dabaalo xal nabadgelyo baanu jecelahay oo aanu doonaynaa oo ku saleysan yahay baaqayagu maanta sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta garabka dhalinyarada ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka Ucid ee gobolka Sanaag xisbiga la burburin maayo xisbiga Ucid hore uu soo jiray imkana uu jiraa una jiri doonaa ee wax la burburinayaana ma jiraan khilaafun baa soo dhexgalay khilaafkana xisbigu kuma koobna labadan mas'uul ee khilaaf soo dhexgalay oo kaliya xisbiga waxa ku midoobay oo ku bahoobay malaayiin dad in khilaafka dhex taagan xisbiga cadaalada daryeelka lagu dhameysto ee ay ku dhameystaan xisbigu dhexdiisa ku dhameysto wada hadal عبد الرحمن احمد السر التلفزيون كعالمي جاي ستار مقاله عرقابو